xiliyaha qaybta lixdimaada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya jeneraal maxamed sheekh cabdullaahi xiiro ayaa tababarka u soo xiray cutubyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo muddo 2 bilood ah tababarkan uga socday dugsiga tababarka ciidanka dowladda ingiriiska ay ku leedahay magaalada Baydhabo. Waxaana tababarkan oo muddo socday bixinayay saraakiil ka tirsan dowladda ingiriiska, waxaana lagu wadaa ciidankan inay qayb ka noqdaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga dalka, gaar ahaan gobollada koonfur galbeed oo xilligan wadooyinkooda ay go'doomiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xiritaanka tababarka waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha amniga, warfaafinta tamarta iyo khayraadka biyaha, saraakiil ka kala tirsan ciidamada booliska iyo militariga, iyo marti sharaf kale. Cutubyadan maanta tababarka loo soo xiray ayaa waxaa goobta ay ku soo bandhigeen habka loo fuliyo howlgallada iyo sida la iskaga difaaco weerarada gaadmada ay soo qaadaan cadowga. Munaasabadda xiritaanka tababarka waxaa ugu horreyn ka hadlay saraakiil ka tirsan dowladda UK, waxaana hambalyo u direen ciidanka maanta tababarka loo soo xiray, iyagoona sheegay in mar walba diyaar u yihiin in dowladda Soomaaliya ay ka caawiyaan tababarada ciidanka iyo weliba tayeentooda. You will fight better in those teams that you have built here, and good luck for the future. Maysay rajay mustaqbal wanaagsan team ahaan tiina oo aan dalku batin. And now some thank yous. Wa mahadsantii. Taliyaha qaybta lixdimaada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya jeneraal maxamed sheekh cabdullaahi xiiro ayaa u mahadceliyay safaaradda dowladda Ingiriiska ay ku leedahay dalka Soomaaliya sida mar walba ay u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, waxaana uu kula dardaarmay ciidanka tababarka ka faa'iideystay inay gaarsiiyaan ciidamada kale ee aan fursadda u helin ayna u diyaar garoobaan sidii cadowga looga difaaci lahaa deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya. Ciidamada geeka in aan arday ku gala xiritaanka horintii lamaad oo qaybta lixdimaad oo ku najaxday tababarkii muddada 2 bilood haween eed aan faraxsan aan may eed iyo arday kama hadlaqay saraakiishi iyo madaxda UK suurta geliyay ani arday ciidamadan qurux badan horteen surin geeka ku najaxayn tababarkii casriga ayo siiyan markii aan haynay ciidamada hortay surin baybaa way nasiib in haleena aniga oo qaadan tababar casri ah oo waqti gaaban ah oo 2 bilood ah ama 8 bilood meel 8 week ah ani arday ka afnaxeen geekana awood leeyin ani arday cadaw kiisho meel kasta sidan waan burburiyaan sidii waqtiyo inta garaan in haddana isku ma dhanhayna tiraajisheysa qurbaahinta qaranka Soomaaliya.